waddan kasta oo ka mid ah wadamada dunida ku yaala wuxuu leeyahay baadisoo gaar ah, dhaqan, hidde, suugaan, sooyaal taariikheed oo ku salaysan afka ay bulshadaasi ku hadasho. Tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ma jirto deegaan gaar ah oo ka shaqeynaya dardargelinta iyo kor u qaadidda afka iyo suugaanta Soomaalida. Tan iyo intii ay Soomaaliland xornimadeeda dib una soo noqotay, ma jirto goob u asteysan in lagu barto dhaqanka, hiddaha iyo habqoraalka afka suugaanta Soomaalida oo ay bulshadii hore wax isugu gudbin jirtay. Xarunta tafatirka, tababarada iyo tala bixinta qoraalka ee Faygar ee magaalada Burco ayaa u kacday sidii ay bulshada uga haqabtiri lahayd af Soomaaliga iyo sidoo kale qoraalka maansooyinka. Abwaan Cali Burco, ka mid ah abwaanada bixinaya tababarkan habqoraalka maansooyinka, ayaa ka warbixiyey habqoraalka maansooyinka iyo hididilada ka soo muuqda mar labaad afka Soomaaliga. Baahida af ahaaneed ee jirta halka kan maanta waxaan ku wadaagnay, maanta iyo shalay waa kala duwanaayeen, maanta halka kan waxaan ku wadaagnay habqoraalka maansada iyo meelaha gefku uu kaga dhuuman karo. Waxaan wax ka taabanay sida ay yadu ula bahda tahay ama bahwadaagta ula tahay shaqalka, sida ay hay-adu calanka saameynta ugu leedahay shaqaladu, sida ay u golaysmaan ama u gaasirmaan, iyo saameynta ay ku yeelan karaan habqoraalka meerismaanseedka marka la eegayo tooxdiisa iyo tirayntiisa shaqalka. Sidoo kale u gacan haadinaya, u yeedhaya cid kasta oo adyeelaba ku samagal yahay hirgelinta iyo horumarinta iyo ambaqaadista afka kakan. Afkan wax ku darsan karta, afku waa ambayeelan yahay, waa ambayeelan yahay oo guddidii hore ee qortay meel wanaagsan bay dhigtay, laakiin wuxuu u baahan yahay mucaasirka la socodsiiyo, in la cilmiyeeyo, in la habeeyo, in la horumariyo. Qoraalka toolmoon sida ay fanaxdhigga iyo farqoraalku u kala duwan yihiin, isbarbardhigga labadooda, saameynta ay ku leeyihiin haddii waxa qoraalka maansada, iyo sida loogu baahan yahay in lagu baraarugsanaado labada geesoodba. Marka maanse la qorayo ama tix la qorayo, marka tiraab la qorayo, inahaas ayuu ku daarana diyaad u bogaadinaya dhalinyarada isugu jirta, wiilasha iyo gabdhaha, macallimiinta, haddii xukumaayo baraya kuwa waxbara iyo kuwa heerka sare wax ka bara iyo kuwa heerka dhexe wax bara iyo kuwa wax qora iyo kuwa wax tiriya, ee haddii xukumaayo tababarka kan soo ajiibeen aad iyo aad baan u bogaadinaya. Gudoomiyaha xarunta tafatirka, tababarada iyo tala bixinta ee qoraalka ee Faygar ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay toosinta iyo tayeynta qoraalka maansooyinka iyo afka iyo dhaqanka suugaanta Soomaalida. Xaruntu waxay u taagan tahay oo aasaasan tahay daryeelka af Soomaaliga iyo qoraalkiisa. Waxaan u taaganahay oo ujeedkayga ugu weyn yahay in la helo qoraallo si sax ah u diyaarsan iyo dad si sax ah wax u qora. Ujeedkayga ugu weyn waa kaas. Tababaradeeduna kama baxsana qoraal. Waxaanu qabanay shan tababar oo kani ku jiro 295 arday ayaa tababarada ka faa'iideystay, waa ku dhawaad 300 markaas. Qaar ka mid ah dhalinyartii ka faa'iideystay habqoraalka maansooyinka iyo afka ayaa ka dareen celiyay tababarkan, sidoo kalena waxay u mahad celiyeen xarunta Faygar. muddo 2 bishaba hawsha la waday tababarka, dadku waxaan bay fiigirin labada cisho. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Tagdheer magaalada, gaar ahaan magaalada Burco, degmada Burco, dadkaale wax fiigira baan leeyahay. Inta guriga fadhidaan oo wali xaruntan kaalaya, waxaan wanaagsan garanaysaa kulanka noocan oo kale inaan maalinyo laba laga biximaayo si ardayda iyo magaranaysaa heer macallimiin iyo heer jaamacadeed iyo heer dhammaan dadka waa loo baahan yahay habkii qoraalka. Nuux Maxamed Cabdi, Badcaston for TV. Burco. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom. Anugu waxaan isticmaalaa Samtel isagu
مو استعماله سمتيل أنا قوين بدل ما سمتيل كوه هذا كراه بس هي سوق السدا نص مين كرايا ورما هي رنمية ورنتي أفر اللي بعدين كيس عدد وحن كوه هذا لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أردن وحن كوه هذا شن دولار أو كليئة عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر